فالحلقي مدحويني محمد عبد الله فرماتشو وتاغنا حلقة مدحتنمده او اها مشرحه وتاغن ان او حلقة قبطو اسلا مركان بارلمانك هورتيسو او كوسو بندغي وحقبتك او دونيو ان او قبطو مركا حلقة مدحوينها لو دورتو ان ان ادي سو قدبيو سي كبعدي ان او سي فلانقينو بل وحا كقبصومي وحيابيه مدحوينو حلقاسي او بلانقادي ugu muhiimsanay ee waxyaabaha ilaa iyo hadda aan suurta gelin ee looga baahan yahay in xukuumadda iyo madaxweynuhu ay suurta geliyaan marka si dadka ula socdaan bal marka hore aan wada daawan ka bacdi falqaynta ayaan si wadi doonaa ee aan ugu magac darnay ama hal ku dhig uga dhignay nabad iyo nolol Soomaali intaas u baahan tahay waxaan bedelaynaa oo kale hadii aad fursad siisan oo aad ii dooratan xilka aan raadinayo haduu Ilaahay yiraahdo in dawladdu awoodeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeeg lahayd jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb kamid ah cabrin haddaad i dooratan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurtu waa weynayd yaan gadaal ka gali laakiin isma keeni kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku umadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd arinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo siyaasaddu waa xal raadin siyaasaddu khayaana ma aha siyaasaddu been ma aha siyaasaddu ballanka bax ma aha waxa number 1 ayaa ah amniga dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal laakiin ma moodid dawladdu inay dagaal ku jirto waxa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo kaliya hal dhinac shabaab baad meesha rarta weerarta shabaab ba meesha rarta qarxisa waxaan haynaa oo kaliya ama dawladdu ahaysa tacsi iyo cambaareen dagaalku wuxuu noqonayaa laba geesood waa isu tageynaa ama haddii nabad qaataana waa fiican tahay haddii nabad qaadanna shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan xildhibaanada dawladda kulli waa dagaal galayna maxaa yeelay nolol nooma diidi karaan arinta kale oo muhiimka ah oo qodobka labaad amniga ah abaabul shacabka Soomaaliyeed inaan u dhawaano way cidda shacabka Soomaaliyeed u dhow yaa guuleysanaysa waxa ay shabaab nooga reynayso oo nooga adkaanayso wax kale maaha waa shacabka weyn sirdoonka hadday awoodooda dhaqaale awoodooda aqoon hadii la siiyo waxaan aaminsanahay sirdoonka oo la xoojiyo aqoontooda inay hawshan baawurtaan isqarxinaysa oo hoteelada iyo dadka shacabka leenaya in wax laga qaban karo waxa maqlaysan waxa wax looga qaban karaa wax yar yaan idin sheegaya waa sahal weyn hal milyan oo dollar bishii meel loo dhigo qofkii soo sheega baa uu kas qarxaya $100,000 in la siiyo hadii uu rabo in dibadda loo diro dowladahaasi lacagta ku bixiya in nala galaan qofkii information fiican keena oo umadda Soomaaliyeed badbaadiya in hadii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin inaan u facilitate gareyno u heshiisiinta dib u heshiisiin aan sameyno dad waan waxaan ku kala duwanahay male waxaa laga yaabaa siyaasiin inay kala fogeynayaan laakiin dadka Soomaaliyeed cul ma aha waxaan xoogga saarinaa aniga hadda ay dooratan madaxweyne noqon maayo nabadoon yaa noqonaya waxaan kala rabaa inaan dhameystiro wada hadallada u dhaxeeya walaalahay Soomaaliland nabad iyo nolosha aan sheegay dowlad wanaag iyo sareynta sharciga nidaamka federaalka ah waxaan u baahanahay inaan si rasmi ah u hirgelino hirgelintana ama dhaqangelintana nidaamka federaalka ahna waxa loo baahan yahay in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo oo la qabyo tiro kadibna afti loo qaado waxaan nasiib darraa Soomaaliya waxay noqotay meesha dunida ugu xun ee hooyada iyo dhallaanka qiyaastii 16-19 hooyada dhalatay hooyada uur kale 16-19 waxay halis u tahay inay dhimato ama ay umul raacdo 16-19 ilmaha dhalanaya waxaa laga yaabaa inay dhintaan infant mortality inay u dhintaan cadowga horumarka waxaa laba beri ka hor la soo saaray Transparency International soo saaray sanadkii 10-aad inaan uga jirno waddanka ugu musuqmaasuqa badan adduunka 176 baan uga jirnaa waddanka ugu horeeyana waa Denmark Dr. Mohamed Deeq
بلن قاضي لا سيم مدحوينه وبلن قاضي لا بس أنا كهر مهير قال المانت هذا الكميش كتير نوحه هذا الكام بيج أما وكدونا هي إنه بالمركلية أمة ضي الشعب كه جان كهذا دوح كوكردين كرا وكسو استاو رنتو وان قبعة وحيا رب ضنوا كلا قاضي بكر وحر أنا دي بحسوسيه سفر كي كان كنت جا سوامالية أنت هانت تيجي كهر إيه مرك هانت تيجي كديب فرق أد وينو كردوان بقى هرت إيجا سكر ده ما واحد سياسيين تهوسي وحيا لها هرسان كارلين مسوا وحيا لها فكت جا شقلا يدبلو ده هيسو اللذة بدن باكرة علاس بدن باكرة أو حق السياسيين تدن كده أرنت أنا مدحون وكهاد لا يقص أبسن أرمى شبابك xiyaalo badan oo dib u dhigaya shabaab inkastoo ayna dawladda wali ka istaagin dagaalka wali jiro socon hayo xiyaalo badan oo diyaar garowgi ugu weynaa ee shabaab lagu qaadi lahaa hortaagan ciladaha sabab in istaraatiijiyada ama ciidan ama han noqoto siyaasadeed baa horta ilaa hadda wali dhaqaaqid horla ciidan uu dhisay madaxweynuhu oo waan soo arkay laftiga inaga ku soo arkay ciidan qaran oo la diyaariyay oo lagu soo tababaray dugsiga hadda noo fureen dawladda turkiya oo maalin walba kasoo bil walba kasoo baxa ciidamo xarumay leeyihiin waxaa loo sameeyey sistemkii ciidanka iyo nidaamka mushaari weeyey way qaataan maanta waxa kaliya ay sugayaan in shaqadii loogu talagalay ay ku baxaan waad aragtay waxyaalaha qalabka la raadinayo oo ku dagaalgeli lahaayeen in maamulka ciidamadu ay soo galayaan wadanka haddana ciidanka ugu dambeeyay qadar ay keentay waad ogeyd baabuurta iyo gaadiidka ah waxyaalaha looga maarmin way ciidan aan hub iyo dagaal iyo gaadiid midna aan haysanin runtu way ku adagtahay in meel walba ay gaaraan waxaan filayaa arintan inay gabagabo u tahay dawladda labada kun iyo sagaal iyo tobankan ay noqon doonto waxyaalaha ugu muhiimsan ay kaga soo bixi doonto ballanqaadyada qaybta ka mid a aad ayaad u mahadsan tahay waxaan jeclahay inaan siiyo jire maxamed caalin oo qodka escapeka barnaamijka uga qayb qaadanaya caalin soo dhowo marka hore marka xigta waxqabadka dowladda muddadii labada sano ahayd xilka uu hayay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ilaa iyo hadda waxyaabaha la taaban karo ee dowladdu ay qabatay aad halkan ka sheegi karto dadku marka ay hoggaan fishaan adduunyadoo dhan waxaa jira saddex nooc oo hoggaan ah dowlado isdegan oo isbedelaan madaxdoodu dowlado mataqaanaa kacdoonno siyaasa kaceen oo ama iyagoo shuuci ahaa xisbiyo badan isku bedelay ama iyagoo boqor haystay boqorkii la riday iyo dowlado dagaal sokeeya oo dhibaato haysta oo sida soomaaliya afghanistan iyo wadamo lamid oo hadda suudan ba koonfurt suudan baa lamid ah marka soomaaliya waxa weeye hogaankeedu waxa weeye hogaan dhibaato isoo bedelaysay markasta la kulmaya madaxweyne farmaajo wuxuu uga duwanaa madaxda soomaaliyeed ama xasan sheekh ama mataqaanaa shariif axmed ama cabdulaahi yuusuf wuxuu ahaa simbooli shacabku ay doorteen wuxuu ahaa mid saameyn badan ku yeeshay ilaa ismaamulka somalilan mid saameyn badan ku yeeshay maamul goboleedyada wuxuu ahaa nin hadday shacabku oran lahaayeen badda hala isku daadiya badda ay isku daadin lahaayeen hadduu oran lahaa wadooyinkan al-shabaab halu marka markaa dibta indhahaan u fiirino taageerada intaa leegu helay ma dhihi karno reer baa keenay ma dhihi karno xisbi siyaasiyaa keenay ma dhihi karno koox baa keesantay ma dhihi karno dowlad sheewatay rabitaanku shacabkay ahayd wixii waddada soo istaagay oogeed xamaroo kala xirnayd oo ilaa al-shabaabku meelahay joogeen laga banaanbaxayay markaa dib aan ka dhigno madaxweyne farmaajo waxaa laga raacay xukuumadda madaxweyne farmaajo waxa uu ku fashilmay reer wasaarihii soomaaliya soo maray ugu tayada liitaa buu keenay maxaa ka mid a leer annaku waxaan ka falanqoonayna maaha inaan qabyaalad ka hadalno annaku waxaan ka falanqoonayna maaha inaan shaqsi cayno maxay keentay waxay ahayd xukuumaddii wasiiradii uu lahaa wasiiro taya leh oo quality lan keenay oo qiimo leh oo gabadhii maryan ay ka mid ahayd oo yuusuf garaad ka mid ahaa oo juxaa ka mid ahaa oo faa'isa ka mid ahayd iyo wasiiro badan lixdan wasiir xukuumaddiisu lixdan sideed wasiir weeyey xukuumaddaa laga rabay markaas inay dib usoo nooleyso dib u eegis dastuurka dagaalgelinta al-shabaab dagaalka lagu qaadayo in ballanqaadyadii madaxweynuhu ballanqaaday ee ahaa 1 2 3 4 ahaa inay xukuumaddii ay dhaqaaqdo xukuumaddii insaa u wasiiro badnayd arrintii ugu horreysay ee iskandal ku noqda waxay arrintii qalbidhagax say u faysgareeyeen iyo say uga jawaabeen iyo ilaa hadda meeshay ka taagan yihiin kolli maxamed deeq baa sheegi doonaa labo qodobka labaad waxa weeye dagaalkii al-shabaab dagaalkii al-shabaab waxay ahayd inay xukuumaddu la timaado hab istaraatiijiye ah oo ah bal caasimadda iyo inta caasimadda u dhow in al-shabaab laga xoreeyo
labo waxa weeye labo sano ka hor 2016kii dhaqaalaha waddanka qofka $200 mushaar u qaata ama dhismo ka shaqeeya ama ka shaqeeya mechanic ama ka shaqeeya saxaafad ama macallin ah $200 wax badan bay u goysay inflation ku inta waa ka yaraa hadda $200 waxaad garan kartaa xabar gaadiid baa laga isticmaalaa bajaaj la yiraahdo $3 baa lagu raacaa $2 baa lagu raacaa $1 baa lagu raacaa marba meeshaad kaga degaysid qofka dhalinyarada ardayga ah wadadu ku xiran tahay bajaajku ku qaaliyooday marka hadduu maalintii $3 isticmaalo waa $90 arday aabihii waxbarashada ka bixinayo oo jaamacad aadayo $90 haddii transportation kali uga baxdo way adkaanaysaa waddankii dhaqaalihii inflation ruux maraya meeshii ugu liiday 3 sano la soo dhaafay waxaad garan kartaa Soomaaliya konton milyan baa la siiyey Sacuudiga siiyey kontonkii milyan markuu madaxweynuhu xafiis ka quruxsaday markuu mataqaana primus xafiis ka quruxsaday wixii ka dambeeyey kontonkii milyan ciidan laguma dagaal gelin cisbitaaladii Soomaaliya liitay ee gobollada ka jiray ama Kismaayo ku yaalay ama Balcad ku yaalay ama Jowhar ku yaalay waxba looguma qaban lacagtaas meesha gasha ma dhaqaano waxaa soo haray baarlamaankii adduunyada aan ku noolnahay way adagtay madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan oo isqabta ama xukuumadda guddoomiye baarlamaan oo isqabta adduunka baa guddoomiye baarlamaan si lagu bedelo way adagtahay hadda Kenya 60 sano ay ahayd dowlad Djibouti intaas sano ay dowlad ahayd guddoomiye baarlamaan oo xilka laga qaaday ay wada shaqeyn waayeen xukuumadda waa markii ugu horeysay taariikhda caalamka mutaqaana Soomaaliya ugu waxan ka dhacaan kama dhacaan meelaha kale marka dooda anigu aan sii badinayn dowladda maxweyne Farmaajo wuxuu wax ku yahay xukuumadda labada sanana xukuumaddu marka laga reebay inay xafiisyadooda quruxsadeen arrimaha amniga wax kama qaban dhaqaalihii inflation meel xun buu marayaa xiriirkii maamulgoodu meel xun buu marayaa dhirkii caalamku meel xun marayaa marka ani waxay la muuqataa meesha laga raacay shacabku khayra may keensan shacabku Farmaajo keensadeen ninka dariibkii Farmaajo fashiliyey ninkii Farmaajo mataqaana dharka kala baxay ninka Farmaajo mataqaana sumcadda kaga cayaaray wari wasaare khayr doctor maxamed deeq eedeymahaasi uu caali soo jeediyey maku muuqdan adig horta runtii laba aanu kala qaadno waxa uu hadda ambassadorku noo iftiimiyey waxay ahayd cilada ka jira xagga managementiga laakiin wax eedo dowladdu ay shaqo la'aantii dhibaatooyinkeedu wuxuu sal uga dhigay capacity-ga maamulka maanta jira inay cilad u tahay horta runtii waa ku mahadsan yahay anigu si guud ahaaneed baan horta u galay oo ahayd arrimaha iyo tubooyinka u yaala dowladda inay ka salgaarto 4 sano soo socota loogu talagalay waxaan rabaa inaan u sheego ambassadorka mar labaad ugu celiyo anigu waxaan tagay Agosto 2018kii waxaana ka imid dabayaaqadii December oo aan waddanka intaas soo joogay oon soo arkay maamulada iyo dowladda iyo xafiisyadeeda iyo systemka iyo shaqada socotana runtii waxaan u ahaa goobjoog marka ma aragtida dadkeena qurba joogta ah mase xaqiiqada gudaha ka jirta qiimeyntaas walaalkii uu sameeyey waa qiimeyn runtii ku salaysan dibadaha inta badanna dadku ay aad uga warhayaan ama ay ka hadlaan ama aan ku mashquulin laakiin marka la yiraahdo waddanku sida uu socdo iyo systemka jira iyo maaragtay waxa shaqada gudaha ka jirtaahay way ka duwan tahay systemkan hadda walaalka uu ii sheegay micnaha wax badan oo maanta aan dhihi karno waxay hor istaagi kartaa horumarka waddanku dowladdu qabanayso ama shaqada dowladdu ku socoto waxaan waa wax system meel loo dhigay iyaga oo ah inay ku shaqeeyaan sanad walbana caddeeyaan waxyaalaha laga qabto waxa ay maaragtay shaqada loo dhiibay waa ku raacsanahay khaladaadku inuu jiro hadalkaygan ku furo waxay ahayd system kasta ama nidaam kasta oo yimaada way imaanaysaa khaladaadka waxa walaalkii hadda maaragtay professorku laakiin waxa uu caalin uu qabaa in xukuumaddu ay tahay meesha cilada ugu badan ay ka jirto oo waxyaabihii madaxweynuhu u ballan qaaday ama ballanqaadkiisii ama siyaasadiisii aysan fulin runtii waxaan qabaa anigu waxay tahay kulliiba madaxweynaha isaga unbay u taalaa inuu soo doorto qofka uu la shaqeyn karo ama shaqada la qaban haya waxyaalaha keliya aan ku ammaanaa waxaa ka mid ah fursadihii badnaa iyo khaladaadkii badnaa hore loo soo maray iyo waxyaalihii ka dhacay dowladii kaga horreeyatan oo ahayd in la isku bedelo oo maalin walbaba shaqadii waqtiga lagu lumiyo prime minister iyo madaxweyne isqabsaday oo shaqadii la wadi waayo oo 4 ugu yaraan 5 bilood iyo inta lasoo magacaabahayo prime minister walba wuxuu qaataa ugu yaraan 5 bilood in xal loo helo arrintiisa isagii madaxweynaha micnaheedu waxaa tii taa maanta ay ka baxday raallina ay ku yihiin heshiisna ay ku yihiin wada shaqeyntii iyo hooshii in meeshii laga sii wado
aan waa run waan aaminsanahay anigu dadku inay capacity leeyihin shaqada la qabanaya waa wax implementation waa isnad inay curinayaan iyagu ay ka timid waa in loo helaa timetable u qoran oo balaan oo laleeyahay shaqada tan waa in halkaa marto waa in sidaa wax loo qabtaa wax loo qabto sideedana waxaan rabaa inaan yaro isla fahnaano waxa ay tahay sideedaba siyaasadda wasiirada iyo prime ministerku waa siyaasiyiin basashaka ay joogaan waa siyaasadii iyo ay maaragtay hogaaminti iyo maaraynta problemiska laakiin wasaarad walba iyo hayad walba waxay leedahay dad professional ah oo shaqada qabta marka wariye maxamed waxa weeye xaaladda wadanku waxa weeye waa wadan higsi baa laga soo baxay waxa loo socda dibudhis dowladda waxa loo yaqaan dowladda dibudhiska dowladdan dibudhiska waxaa la rabay in institutionada gaar ahaan isku dhafka ciidanka ama wasaaradda gaashaandhigu inay rood inay wada cad muujiso in habka ciidan qaran oo soomaaliyeed oo kun askar ka dhigay oo ay isku raaceen dhammaan maamul goboleedyada dowladaha ka jirta dowladda federaalka ah waxay ahayd in maxkamado cusub la furo oo gaar ahaan degmooyinka xamar wasaaradda cadaaladdu ay dib usoo nooleyso dadka in maxkamadihii dib loo soo nooleeyo waxay ahayd in mataqaanaa isbitaaladii gobollada ee waddanka ahaa dib loo soo noolay waxay ahayd in wax uun la sameeyo institutionadii xukuumadda la rabay oo markaad xasan uu joogay waxaad ogeed airboolka dayactir baa lagu sameeyey waxaad ogeed dekedda dayactir baa lagu sameeyey waxaad ogeed in shirar badan ay dhexmeen jireen maamul goboleedyada waxaad la socotay mataqaanaa in operationo badan laga fuliyey qoryooley oo qoryooley al-shabaab laga saaray waxaad ogeed in marka laga saaray waxaad ogeed in afgooyo laga saaray wax operationaa jiray dowladda dagaalkii al-shabaab hal meel oo ciidan laga saaray mar ayaa caano leh laakiin tan wada shaqaynta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha sida u aragtaa anigu waxaan u arkaa madaxweynuhu isaga ayaa la isagaa taliyaha ciidanka ah isagaa ah taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda isagaa ah taliyaha xukuumadda isagaa ah mataqaanaa dee isaga ayay mandatekii shacabka haysta oo baarlamaanku ay doorteen marka hadday dowladdii 2 sano ay socon weydo wada shaqaynteedu waxaan u aragnaa inuu dee madaxweyne farmaajo uu raalli ka yahay inaan wax la qaban maadaama isagu qaadyada u ballan qaado ahayd in dadka al-shabaab dhibaateen wax la siiyo in wadooyinka la furo in mataqaanaa caburinta la ilaaliyo in waddanku mataqaana dib heshiisiin laga furo marka hadday isagu barnaamij siyaasadeed waddanka la yimid wasaaruu keensay yidhi xukuumad baan keensay 2 sanadood markaa 2 sanadood aniga se ila muuqato ma ahee dadka xamar jooga xildhibaanada ayaa ka hadlaya aqoon-yahanada ka hadlaya culummada ka hadlaya maamulgooyada ka hadlaya ilaa waxaa ka hadlaysa mataqaanaa dowladda soomaaliland oo dhahaysa wada shaqayntii annaka dowladda naga dhexaysa marka wax hadda mataqaanaa anigu aan iska aliiftay maaha waxaa laga hadlayaa 2 sanadood meesha farmaajo laga haysta dadku yaanay ka leexleexan xukuumadda ayaan shaqayna haddaanay xukuumaddu shaqaynayna dee madaxweynuhu ballanqaadkiisa ma hirgeli karo waa tahay aliska ugu sameeya maamulada soo jira waddankaana 30 sano dhulka ku jiray oo nooc walba soo maray aan adduunka soo marin isu soo bedelahayeen maalba wacyo cusub iyo adduunyo kale saas ay tahay waxaa had walba muhiimaddu ay tahay ama aan qaba aniga waxa ay tahay in laga shaqeeyo oo loo istaago inay institution samaysmo laakiin in samaynta institutionka iyo tallaabo hore loo qaaday inay naga noqoto keli ah ninkani ninkani kuma arag ninkani ninkani saas ma yeelin macnaheedu waxaan ka wadaa haddii maamulka maanta jiraahay uu hadday noqoto baarlamaanka hadda lagu eedeynhayay nin la dhiibay oo la sheegahayo lagu eedeynhayay waxyaalahaas waa wax iska mayn rabmarkaadlaakiin hadayna waxaasin soo wax jira hadday dhaceen